بسم الله بسم الله بسم الله، الله اكبر الله اكبر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اتمنى دي سلامه يا امه الصوماليه ميلا جوبتان بن حريص يين بتقول لي كركي نهاات ميلك استاد جوبتي يو سفر كستاد كجرتي يو شغل كستاد هيسو مركا دوختي شهد دي حالها دلك كجيره سيد وارك سكاده شو كلي واجب وحيالها دبك كجيره ما انت وحنان وحن اير وبحيا نيك لا يراهدو لورن جيري بروفيسور اسمه احمد اسماعيل سماتر يا ارمو اللي حيل اعطيني شوكا هادلي يسوى ما تتكرر ماشي اللي راهو تشوكي او اذا نوقع ابن يسوى عن واركي ميري اذا نواركي يو ارمى كوسافسن ما انت دغالني ارمى كسو كسو اسبون هادي دلكا لما انت ودا هذا كور انك راه اسمع احمد سماتر وني بروفيسور هو ندقي سنشري لكني ما كمل دقيستو وني دد بدل دقيستو أو ده علم لو تهميه بل سا علمي قو هدو او هاس فرستو عسكري قعان كوديق لا ده شعب اللاي و معجس اوي و يدنو عارين عن انا ديل لقران كارين اولي باو اولا لايو اولا لايو انو سو سارو عسكري دنبيلا شاني عفرتن أقول إيه مساكين أدل كود حوك قاضي تدبي اللواتن قري الدولة دولة هاي ضد كي مساكين تشقالة إيه كوي لمن شراء كل لمن شراء دجالة عرور تودا أي كل شراء إنتو كسره اللي هي فهم لقيسه قارنا يسوق قاطع بيرتي أقول تلا هاي الدولة دي سياد برا أقرن إنسان لانتي كعانكا يبا خدارت اللوجو سو قري شراء اللوجو بير شراء مركي دمان إني عسكري اللوجو دي بي يو أنت مال قري سير مركي دم بي waxaa haa dadka masaakiinta ayaa laga qoodin jiray oo khudaarta iyo waxa laga beero la siin jiray iyo agoonta abiyashood ay ku dhinteen shaqooyinka iyo shaqooyinka qaranka ayaa la siin jiray oo la u rajsar garaysna xog buu ku qaatay bihi gedeble ee chaynu sameeyay usmeed umada reer hargeysa ugu tala galay laba eelbo haysta qaybna beerta soo ku waraabsada qaybna dadku ka iibiya dadkii biyaha lahaa وانكا نينكا اسمع احمد اسماعيل وقولوا ليني انو دالكا مامولو وقولوا ليني وقولوا ليني وليبا سيخلدان وحو احمد يلي كونفر وحانو قايمي انو سون نعي عدالة در الله برهيرا وفلا يدد كوي داودان انبادن سوكا اللي يولي اللي بابيرود ايا اسكوب بالدلية حكمكا او حيستاد دادكا وحق در الله كوايستا وحلو حلي يابي halka cid uu ololeynayay labada booliba beelooda koonfureed uu ka hadlayaa ee ka soo carooday ee ummada u sheega meel TV intii soo taageen iyagoo leh xukunkeen isku wareejinayna labadeenu labadeenuba haysanayna labadeena dalka dhacayna labadeena kontraadyada leh labadeena shaqaalaha leh labadeena inkamka soo gala leh labadeena beelood dhulkeena mooyo meel kale waxba lagama taagi karo labadeena dalka dhan haysanayna labadeena wax laaliyo wixii dabad ka soo galay wixii guda soo galay inaga ku shuraaka oo TV ga la yimaada ninkii madaxweynaha markaa sheegay jiray oo siilaan yahay laydhaaw iyo wasiiradiisi markaa lahaa dadkan wuxu kuna oo TV intay soo taageen le alliance baynu nahay labadeena waan ku dawladda matalaya madax dhaqameed dadii gacanta saaraya oo la wan isku wareejinayna inagu baale kuwii siyaasadda ugu jira siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii baymistariga ahaa intiiba oo TV soo taago markiina ugu horeysay dan labada beeloodnahay dalka inaga u heshiisa waa markii ugu horeysay maqla adduunka ka maqlo waa kuwa ku ololeynayay ee uu raacsanaa ee ilaa maanta raacsanayay oo ka tirsanayay xisbiga labada beelo ama labada deegaan ana wuxuu ma raaciyo wuxuu ku akuiskareynayo koonfur imaan maanta idinka tusaya bal haddii uu ku jiro حق أن علمه أي كيما أو ترتبطاس لكن عسكري دمر إيا عرور لا يمر بكل أي أي أول الله يني يسوع صاريا علمي جي هرت واقاس أن علي سقول لي نكلا راه ده حسوس ستان هس بترتبه لها أورن ترتي أقانتا ميا اللي يبسن كرا مايا مايا أقانتا ميا اللي سوء رجستا الله سوء ما هذا أما الله سوء قاعد يتقاطع مايا مايا maya ee waa into nimbe ee bigasha ayay nala tahay yani aqoonta waxaad garanaysaa buug la qristay inaanay ahayn laakiin ay tahay ilaahay uu galiyo qofka anigu aqoon ma lihi wax la yiraahdo maadiga waxaan isigantiri ka baxay dabatana galay maxay tahay college qaatay
intaas un baan ahay laakiin isagu waa professor waa professor de waxa soo diinaysa aqoontii markaa xaqay qabatay in caruurta la niyad jabiyo oo looga digo waraaqoontu taama aha aqoontu waa mid kale aqoontu waa farsamo aad ku shaqaysato marka hore aad ugu shaqayso oo aad naftaada ugu shaqayso marka dambara wixii aad cid ka tari karaa saad ka tarto hadii ay ku gaadhana aad dal iyo dad iyo qaran ku qabato waa taa aqoontu aqoontu ma aha mid loogu ololeeyo askari wax dhacay oo booba nin buux boobaya inaad ugu ololeyso si wax u sii boobo oo uga sii badsado qabyaalad inaad u ololeyso ayse qabyaaladaasi eexdaasi ay u hirgasho inaad u ololeyso cilmigu kaa maaha cilmigu waa inuu ixtiraam ku tusaa waa inuu waxa wanaagsan ku tusaa waa inuu ku baraa waxaan arkay isagoo tukareeq tegay waxaan arkay isagoo 26-kii juun ka hadlaya oo ka sheekeynaya 26-kii juun inaynu dowlad qaadannay calan qaadannay ingiriisku inaga tegay innaga oo xad leh uu inagaga tegay oo UN Titleist International-kii kaasay shahaadadii Axmed Ismaaciil Sabata ka sheekaysa war shahaadadaas ma run bay sheegtay mise been bay sheegtay ana waxaan haystaa tayada yar ee runta sheegta ayaa ka wanaagsan mid weyn oo been cad sheegta been madow ayaa waxay idhaha kilalka sharaad been madow sheegta yacni bal inaad samater ha la weydiiyo waan arkay iyadoo la weydiiyo la leeyahay calankaynu qaadanay keebu ahaa uu ka cararay uu ka jawaabi kari waay yacni waa mucjisooyin waxaanu ummadda soomaaliyeed wuxuu sheegayaa TV baa la soo fadhiisanaya waana la dhegaysanaya bal ha la weydiiyo oo qofkii garanaya in ninkaas gaari karo kliibkaygan weydii oo waxaad tidhaahdaa calankii aynu qaadanay keebu ahaa keebu ahaa calankaynu qaadanay miyuu ahaa calankii dowladdii koonfureed ee daakhiliyadda sudhnaa ee ay iska lahaayeen 6 sano iyo wixii ka badan ilaa 8 sanadood dowladii lahayd calanka xidigta 5-ta geesle ee buluuga ee SYL xisbigaasi lahaa ee majoritiga ku guulaystay daakhiliyaddana haystay iyagu cabdilaahi ciise gobernarka uu ahaa UN-tana ka talyaaniga hoos sudhnaa xamarna sudhnaa makaasaa mise mid kalead qaadatay qaranimada markaad qaadanaysa gumays ka xoroobayso xornimadaadu waa calanka koowaad aad ku bedeshay calanka ingiriiska waa taa waxaa ku xigta magacaad qaadatay dowladda ku ahayd 5 cashaama ha noqoto ama 6 cashaa ha noqoto bal ha la weydiiyo magacii oo la baxay markuu qaranka ha la weydiiyo markuu ingiriisku tegey calankaad sidatay aad xorriyadda ku qaadatay yaa lahaa haddii ingiriisku ka tegey calan uu qaatay oo aan calankii dowladda koonfureed ahayn oo aan 26-kii juun maalinta Hargeysa laga taagay isku biirin labada gobol isku biirin labada gobol waxay isku biireen maalintii calankii dowladda inta la soo qaaday laga taagay Hargeysa laga taagay 26-kii juun uu sheegayuu leeyahay innaga lahayn calanku qaatayba ma oga iyo cidda lahayd iyo dowladda lahayd iyo sababta loo soo qaaday iyo SYL sababta ugu guulaystay halkan in calankeeda laga taago kii koonfur ka taagnaa in Hargeysana laga taago sababaha ugu guulaysatay ma oga miyaa cilmigiya iyo shahaadada PhD-da ayna sabatar u haystaa ha la weydiiyo waa dood ceeb maaha laakiin sidaan aaminsanay baa sidaan aha bal ha la weydiiyo war calan dowlad kale leedahay oo UN-ta hoos sudhan ayaad ku qaadatay xornimadii maxaad qaadatay markay calankii dowladda Hargeysa laga taagay maxaad noqotay isku mid ee ummadda hadday calan waday leedahay wada leedahay calan waa isku mid maalinta 26-ka juun bay isku biirtay xad ma jiro macnaheedu markaa weeye xad kala dhex yaala ma jiro xadka uu ku doodaya maanta tukareeq u tegey ee uu leeyahay waa xadkeennii ciidanka u difaaca bal ha la weydiiyo isaga oo keliya kama hadlay laakiin example baan soo qaadanayaa waxaan soo qaadanayaa isaga example way isaga dadka example u sheegtay inuu cilmigii example ka u yahay sidaa awadeed baan jecelay anigu cilmi ma lihi balakiin cilmiga Axmed Ismaaciil Samatar ayaynu doonayna inaan ka faa'iidaysano oo su'aalahan weydiino bal ha weydiiya magaca maalinta lala baxay qarannimada waxa ugu horreeya waa calan waxa ku xiga waa magac waxa ku xiga waa constitution waxa ku xiga waa xad xadka uu lahaa dowladdii ingiriiska markay tagtay calankii soomaaliya ka taagnaa Hargeysa bal xadka ay kaga tagtay ha la weydiiyo bal ha la weydiiyo nation isku calani kale xad ma yihiin intaas ha la weydiiyo dabeetana wuu ka noqon lahaa anigu waan u faa'iideynaya waxaan jecelahay inaanu waa da' nin da' ah oo da' weyna inaanu dembi ku gelin oo dunuub ku gelin
oo dunuub ku raacin kula socdo iyo kuwa la socda aanu dunuub ku raacin oo imikadan aanu kula soconin oo dadka dhiiggooda xaqdarrada iyo cuqubada iyo beenta aanu ummadda u sheegin intaasaan u soo jeedin lahaa waxa kaloo aan ka hadli lahaa walow aanu waqti haynin aan ka hadli lahaa ragga xamar jooga ee aan maqlayay tv-yada laga waraysanayo ee hebel qodax ka mid yahay ee maareeya ka mid yahay ee intay xamar jiir jaraa'id ku qabteen yidhi iyaga oo cashuurtii ummadda soomaaliyeed qaata waa xamar jooga yidhi buudlaan ha ka noqoto xadka ee iyagii xad u samaynaya aan jirin oo beena eele xadka ha ka noqoto ee haddana xamar jooga ee cashuurta ummadda soomaaliyeed qaata taa waan garan waaye waxaan garan waayey ninka inuu qodax la yidhaahdo ee yidhi ama dadka dhammaantood ba leh waa nala laayey waa nala rusheeyey waa nala laayey ma qabiil buu ka hadlayaa qabiilka ayuu ka hadlayaa aanu nahay ayuu ka hadlayaa oo lalaayey boorama lama rusheynin lama laynin laas caanood lama laynin ceerigaabo badideeda lama laynin waa laba gobol wax badi lagu laayay dadka ma wuxuu leeyahay markaa saddex degmo ceerigaabo waa 700 waa majoritigii xabad laguma dhufan qofna lagama dilin ma wuxuu leeyahay markaa reer keliyaa lalaayay reerkaa keliyaba dabeetana goostay maadaama iyaga keliyood lalaayay oo meesha waxa leh reer keliya baa leh wartaasi miyaana ceeb ahayn in ummadda soomaaliyeed aragto waxa lagu hadlayo ee raggii weliba xamar jooga ay ku hadlayaan ay leeyihin dadku xaq bay u yeesheen ama dadku inay go-aan cadhadaasa ku kalliftay in la laayo dadka goostay ma qabiilkay aanu nahay isaa qabaa iyuu leeyahay waa la laayey mise waa soomaali laan wa dadka uu leeyahay waa la laayey waxaa leeyahay waa dadka reer waqooyi anigu reer waqooyi la laayey ma garanayo laakiin hadday tahay annaga reer beel baa la laayey dabadna beeshaasaa goosatay dee intii kale saddexdii gobol ee kale aanay deganayni ama labadii gobol iyo barkii saddex gobol haddii la yidhaaho dee waa in laga soo reeba dee marka waa in laga soo reeba iyaga ciidamay laynin taana intaasaan ka odhan lahaa waxaan odhan lahaa bal dowladda soomaaliya dadka soomaaliyeed ha u fiirsadaan rag cashuurtooda qaadanaya xamar jooga luqadda ay ku hadlayaan iyo afkay ku hadlayaan ummaddu ha eegto waxaan odhan lahaa wadde ha laga safeeyo xamar bay joogaan caqliga bini-aadankana maad aha inaanu daawan karo waxyaalaha noocaasa inay ku hadlaan inay ceebeeyaan oo yidhaahdaan wasiir baa nala siiyey waxbarashada iyo wasiirka waxaa nala siiyey markaan xamar tagnay oo ay qarannimadii ummaddii qoomiyadnimada sharafta soomaaliyeed iyo soomaalinimada ku tagtay xamar inay ka dhigaan laba shaqsi mushaharkoodoo la siinayay oo shaqaalo wasiira ah oo ummadda soomaaliyeed oo dhan u shaqayn lahaa ma ahaada inay halkan u shaqaynayaan gobolkan ummadda soomaaliyeed u shaqayn lahaa ayaa nala siinin oo wasiira ah oo wasiirka maxay tahay waxbarashadu ka mid yahay baa nala siiyey iyo wasiirka beeraha balse maanta ma oga inuu beelo dhan oo gobol la degan kii waxbarashada siiyey ma oga isagu intii kalena qaatay yacni maskaxda caynkan ah ee mentalitiga noocana ee ceebaynaysa ummaddii markaa soomaalinimada doonaysay jeclayd in loogu bedelo wasiir baa nala siin waayey oo sharaftooda halkaa la dhigo oo magacooda halkaa la dhigo oo lagu cawdo wasiir baa nala siin waayey wanaagsan waa nin shaqaale oo mushahar qaadanaya weeye ayuu ka yacni ka door biday sharaftii dhannayd ee ummaddii dhannayd ee qarannimo soomaaliyeed isha soomaaliyeed doonaysay ayuu wuxuu ka dhigay in wasiir loo diiday ama wasiir shaqaale ah oo mushahar qaata la siin waayey taasay ka dhigeen ummadda sharafteedii aad baan idiin salaamay ummadda soomaaliyeed meelaad joogtaanba